dugsiga hoose dhexe ee albayaane magaalada burco ayaa xaflad dhiirigelin ah u qabtay ardaydii guulaha ka soo hoysay imtixaanaadka shahaadiga ee Soomaaliland waxaana munaasabadan ka soo qayb galay maamulka iskuulka masuuliyiinta gobolka Togdheer ka degmada burco iyo masuuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ugu horeyn halkaasii waxa ka hadlay maamulaha iskuulka albayaan Axmed Cilmi Ismaaciil iyo sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda dhigata dugsiga oo ka xog waramay munaasabadan iyo ujeedkeeda dhiirigelinta ardaydeenni qaar ka mid ah ardaydii gobolka Togdheer aynu dhiirigelinaynay oo aynu doonaynay inay maraan waddo hagaagsan waalidiinta ardayda halkan caawa joogta ee dugsiga sare ee dugsiga hoose dhexe albayaan fasalka 8aad sanad dugsiyadkii 15-16 uu ka gudbay waalidiintaas la gaban la'aantood aanay suuro gasheeba oo si weyn noo caawiyay oo nooga qayb galay si dhinac kastaba xafladani waxa weeye nuxurkeeda waa sabuutinta ardaydii ka baxday fasalka 8aad ee dugsiga albayaan hoose dhexe ee sanad dugsiyeedka 15-16 waa inaad jaranjarada raacdaan qalinka waa inaad hubsataan waxbarashadii maydan dhamaynin waa halkaad soo bilowdeen dugsiga wasaad soo dhaafteen imika unbad sallaankii fuusheen waxbarashada waxaa la idinka baahan yahay inaad dadaashaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ka degmada Burco qaar ka mid madaxda wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta ururka NAW ayaa iyaguna halkaasii ka soo jeeday hadallo dardaarana waxaanay mas-uuliyiintani dhamaantood ay ugu baaqeen ardaydani inay dadaalkooda halka ka sii wadaan maanta waxbarashadu marka la eego waxay ka bilaabatay gobolka Togdheer Soomaaliland ahaan aqoontu wax badan bay ka baabisaa mukhaadaraadkii baabisaa qabyaaladii baabisaa taariikhkii baabisaa wax alla waxa xun oo dhan bay baabisaa waxay soo dhaweysaa wax ka soo wanaagsan marka halka maanta aynu marayno yeyna waxa ku booreeyay inaan dib ugu noqon ee ardayda hadhayna ay ku dadaalaan ardayda maanta halkaas soo geysay ayna soo gaarsiisay inay ku dadaalaan oo gaadhaan oo la tartamaan oo mataqaana magaca gobolka iyo magacooda iyo magaca waalidkooda iyo magaca macallimiinta wax soo bartayba ay nooleeyaan kaalintii gobolka ahaa iyo halkii laga filayay buu ku dagaalamay iyaga iyo inta kale higsanaysa ee reer Togdheer inuu gobolka Togdheer uu hoggaaminayo oo aad iyo aad loogu diirsaday dhinac walba waxa weeyaan sidaa uu wadasaab ka dhawaajiyay waxa weeyaan rugcadaagii soo rogaal celi weeyaan waana runtii waxyaaba aynu dheernahay gobollada intooda kale oo dee sanadkan oo keliya maaha sanadadii horeba dee kaalmaha hore waynu qaadi jiray jiraan dhalinyarada kale ee fasalada kale ee sanadkana ciyaarka gelaya ama kuwa kale soo higsanayaba dhowaantood kaalinta inay yaraashadaan oo ay hormood u noqdaan dugsiyada maadaama magacii albayaan uu maarata kor u soo kacay waxaanu doonaynaa insha allahu tacaala aynu rajaynaynaa inay kaalmaha hore ay macalimiintooda iyo maamulkuba ay ku ilaaliyaan insha allahu tacaala waxaanu kaa codsanaynaa wasiir ardayda noo soo baxday ee gobolka Togdheer u soo baxday eeyin ka soo baxday form 4-ka u soo baxday inaad scholarship noogu raadiso oo aanad kaga hadhin halkaa annaga scholarship badanaanama soo gaadho mana aragno mar walba waxa loodhan jiray waa hadheer ninku aan loodhan jiray laakiin iminka haddaanu hoggaaminayna Soomaaliland oo dhan oonu ku yeelanay 30 qof ee sare aanu ku yeelanay 19 qof annaga hoggaaminayna Togdheer markaanu nahay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulaha ayaga dugsiga Albayaan ee aadkii aadka u qiimaha badan leh Axmed Cilmi Ismaaciil warsane aad baan ugu mahadnaqayaa dugsiga Albayaan ee magaalada Burco ayaa waxa uu kaalinta labaad uu ka galay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee Soomaaliland waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani Bulsho TV Burco